بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستر فيكتوريا سمبر كاياش ميل بشوكتين وحاربا هالكم بانتا وشي رئيس الوزراء حسن خير الدولة دي لو اعترافي وشا وحسوه شعب كرير مقدشو الصومالي وين وبقى مدعوين فرماجو وشعب كدل بدي ان دولة داو حسن خير وصور بسي in loo mudaahiraado qabar baa soo gaaray iimooga laga soo wacay ilmadii mudaaharaadka ku jiray saakay baarlamaanka hortii shacabka soomaaliyeed suu dhan yahay oo dhagxaan iyo burur sito meesha tageen yiraahay dowladda waa la ictiraafka haddii kale wax meesha ka soo baxay male nimankii way fikireen way baqeen dowladdii waa la ictiraafay waa la insaxiyey berina shaqay bilaabaysaa maasha allah shacabka soomaali saas baa laga doonayaa waxaa laga doonayaa sabar inay yeeshaan inay ilaahay baryaan oo wixii xun oo maanta burburinayo dowladdan ay qabyaaladda wado waa in inna loo yeeshaa oo layska celiya waxaan rabaa halkan inaan ka soo tilmaamo nin shaydaana ibliis munaafiqa ninkay jeesa u yidhaahan xildhibaanka ee ka bakacay goobtii shirka lagu qabanay iyo weli baarlamaanka waxaa ku jiro 15 nin oo xildhibaan ee doorashada diiday oo iyagana shaydaamina danta shakhsiga iyo danta guud danta guud baa la hormariyaa maantu abaaraa jiro dhibaataa jirto wax walbaa jiro waxaan ka soo hadlay infrastructure in loo baahan yahay waxaan ka soo hadlay gurmadka gargaarka abaaraha in loo daayo waxaan ka soo hadlay inay dowladdu shaqayso iyo siday u shaqayn lahayd oo canshuur loo qaadla marka waxaa la doonayaa gidigiina videoba aan dowladda ku ayidayaan wax ugu sheegayo sheergareey gaarsiiya madaxda sharafta leh maantu waan ka baxnay farmaajo ii geeya maantu waxaan soo galnay farmaajo aan u shaqayno aan ummad raaciyad naqanno oo ilaahay ka baqdo oo siduu rasuulka yidhi anta aamin allaha warasula wa amiir almuminiin maantu guushaa waxaa soo hoyiyey shacabka muqdisho hambalyaani leh sidaa ku socda xaqiina soo dhacsada dowladdiina garab istaaga marka waxaan kaloo soo jeedinayaa ku dadaala cibaadadana waxaan kaloo soo jeedinayaa gacanta ku qabsada salaadiina iyo sawnkiina wax nigah loogaya mal ilaahay talada fiicanuna tusaya salaaddu waa tan munkarka iyo facsharka kaa celiso marka maaha salaadaan dukanayaa waa khayilayaa waqtigeeda ma dukanayo salaadu waqtigeeda waa inaad dukataa waa mas masaajidyada ay buuxaan waxaan galnayaa iri maalintii laga baxay damjadiid maanta waxaa bilaabatay da saddex da tiimkani waxaan ku magacaabay dowladdan farmaajo da waa shacaarkiis waa danta dalka danta dadka iyo danta diinta saddexda haddaan isku helno soomaali waa guulaysana haastana victoria sembraga kayaash xafladayaa loo dhigin wasiirada ha shaqeeyaan lama joogo waqti la baaqi gareeyo nimankani waxa weeye niman maanta looga baahan yahay jihaad maalkooda iyo naftooda inay u huraan abaaraha iyo amaan si lagu soo celin lahaa taasaan soo jeediyey waan islaamaya waan jeclahay hasta la victoria sembraga kayaasha viva la revolucion ormega maxsalaamay.